the lights. Make them know success don't come overnight. No, make them know a substance over hype. Do it for the love, we not do it for the light. Assalamu alaykum kusoo dhawaada channelkayga magacaygu waa Fartoon maanta waxa ila joogto walaal aan jeclahay walaal dadka isbar assalamu alaykum asxaabteyda aniga oo qadan jeer ku magaca dheer marna munaalay dhahaa waxaan ku jiraa YouTube group kala dhaw Soomaali React marna model ahay qadar yar haysiin ay waxa rawaa wax yar inaan la wadaago adinkiina kaliya aan lagu talagalay siiba hadaa rabtay inaan noqoto macallimad ama macallin waxaan ku hayaa fursad aad awoodo hadii waagi hore taa awoodi weysay inaad jaamacad tagto ama waqti aad weysay takhasuskaaga aad rabtay waxaan ku hayaa fursad fursadaas oo ku keentay Major Tree Education oo hadda heeso boqolkiiba content discount ee oo adiga lagu talagalay oo aad ku baran karto level 5 education and training diploma course oo boqolkiiba boqol qadka aad ka baranayso tan waxay ku fududeynaysaa in aad ku socoto speed kaaga aan meel kastana wax ku baran karto waqtiga u baahan tahay waa fast track course waa course dhaqsi lagu talagalay inaad ku hesho qualification kaaga waxay ku qaadan kartaa 3 bilood ilaa 6 bilood hadii aad responsibility kala haysato soo tusaale ahaan aad hooyo tahay haysato oo ma aragto waqti badan aad heenin waxaa lagu ogol yahay in aad 2 sano ah ku hesho waxay kala ku ogol yihiin inay ku siiyaan top up degree adoo isticmaalaysid university partners ee ku leeyihiin UK da Maytree Tree Education waxay soo wadaan koorsooyin cusub oo badan sida health and social care iyo kuwo kale taba janiskan ka faa'iideeso waxa kala socotaa instagram kooda inta ku soo qori doono iyo website kooda waxaan kala soo raacsii doonaa youtube kooda janiskan ka faa'iideysta fursadaan oo boqolkiiba content laga jaraayo kuwi wax barto oo iftiinka noqdo ilaahay naga dhigo thank you assalamu alaykum kusoo dhawaada channelkayga magacaygu waa Fartoon maanta waxa ila joogto walaal aan jeclahay walaal dadka isbar assalamu alaykum asxaabteyda aniga oo qadan jeer ku magaca dheer marna munaalay dhahaa waxaan ku jiraa YouTube group kala dhaw Soomaali React marna model ahay Masha Allah, munaay maanta waxaan ku hayaa dood code. Muran ii dooda ku sugeeyso. Su'aalaha ku weydiina waxa iga jawaabaysa sida niyad ahaan ah fahamta. Diyaar walaal soo daa. Su'aasha koowaad, waa lagu qabaa ninkaagi adigu waa kala fogtihiin, laba wadana kala degantihiin. Sanadkii mar buu ku soo booqdaa, mar buu ku imaado wuxuu ku yiri munaay wadankii aan joogay zinada iska ilaalinayay naag kalaan guursaday naagtii waan jeclahay adiguna waa ku jeclahay inaa labadiina iskiin haystaa rabaa taas haddee kugu dhacda ilaah kuma keene maxaa sameyn laheed waxaan dhihi lahaa walaal ma aanu wadareyoonaysaa ama aniga u iigo ama ayada u go maya labadiinaba inaan iskiin haystaa rabaa ma ogoli waa u ogoli because hal maglu qablu qalbigu laba maqso okay af english aku dhahaa and your heart can fit two people so amani haygo amayba ugo okay so adiga waxa dheesa hada mun ahan waa maser badan tahay taas haday kugu dhicileed guurkaaga ugu soo bixileen boqolkiiba boqol so hal kala mar aad leheen ma jiraan ninka ii soo guur may waxa dhay la tobasan usug amad tobasan usug ee maxaa dhacay ada ay chaashay tobasan usug and then qof ka arbtid ku yahay markaas laakin naag laga daba keenay ma ogolaadeen never ever feel bad the shay ahoyo u tahay wiilka talent buu leeyahay wuxuu rabaa inuu noqdo rapper for example tusaale ahaan ama heesay uu rabaa inuu noqdo diin ahaan waa ogtahay lama ogolo say cunugaaga ku waanin lahayd jidka saxda ah okay horta cunugayga waxaan u sheegi lahaa dhibaatooyinka ay u keenayso hadow nolosheysa salaadna waan una steexayn lahaa hata steexaad hadduu iga diido oo iga diiday because qof weyn ma qasbi kartid haddaa waalid xitaa hadaa tahay so waan steexayn lahaa hadduuna steexadayda qaad ahla wasahlan haddii kale de adar ku soco okay tusaale ahaan wuxuu ku yiri hooyo waa iska daynayaa then waxaa dhacday wiilkaaga lacag badan inuu kuu keeno waa ka shakisa lacagtaas masii qaadan lahayd run ahaantii may maqaateen waay u qaadanay sababtoo lacagtaas meel ka timi garan maayo annaag nool waxaan muna kugu jeclaa mugtaadi naag dille oo dhiig leh baatay su'aal kale ku hayaa okay so da
walaasha is jeceshihiin oo weligiin aad is dagaalina waxay is dagaaleen gabar aad best friends tihiin labadooda is dagaaleen walaashaada qaldan oo u jeeda walaashaa inay qaldan tahay walaashaa laakiin waxay kugu dhahday munaay haddaa gabadha kaleta iga hiilisid ama aad tiraahdid ayadaa saxan ani adiga waa ku kala dhimaneyna waan ogtahay inay ayada qaldan tahay maxaa sameyn laheyd horta gabadha aniga best friendkayga tahay soo maahan ha okay horta walaashaa haday qaldan tahay walaashaa khaladkeeda u sheegi lahaa best friendkaygana of course hadalkayga way maqlaysaa haday iga xishoonaysa aniga walaashayna way ka xishoona wayna ka leexane meeshaasaana lagu xallin lahaa waaba isdileen fariyaa la iskula tegi miya day u xushmeynayso walaashay gacan ma saarteen ana ii soo ashtakoon lahayn walaashaadana hadday ayada ku xushmeynayso saaxiibtaa ma taaban lahayn sax saaxiib waa xishoonaysa marka iga dhaafe aha waxaan dhan waxaa waay murnaa loogu talagalay saaxiibtaada waa laga qaldan yahay laakiin walaashaa way qaldantaasee qalad qof uu sameeyey caadi laakiin hadday sheekada gacan gaartay anagu walaashay baan u go-ayaa markastaba ha saxnaato mise ha qaldanaato okay walaalayaal haddaa ku racsantihiin muna fikirkeeda commentka kusoo qor waxay tiri ama ha saxsanaato thicker than water sax waxay tiri ha saxnaato ama ha qaldanaato ani walaashayaa la jiraa anintaas waa kugu racsanaa waa hadday sheekadu gacan gaarto hadday hadal tahayna hadday hadal tahayna dee labada naagood waan la hadli lahaa hadday isku baahan yihiinna dee adeer banaankayga ballanso waa fahmay mid kalaan kuu hayaa marka laba ninaa qadka ka baratay labadoodaba waxay kuusoo bandhigteen jeceyl iyo xiriir adiga muna ahaan labadoodaba waa ka aqbashay waxaad tiri yeah baby I'm ready aad tiri xiriirkasaa labadooda ugula wada jirtay aa waxaa ogaatay mid inaa ka jeceshahay midka kaleete bis jecelkaagi aa wiilka u sheegata waxaad tiri waa ku jeclahay ma aragtay aan isku ahaano dad isguursado mustaqbal isla samaysto markii wiilka uu kusoo doontay aa waxaa ogaatay kii horeta aa shukaansan jirtay iyo kaa jeceshahay inay waalo yihiin maxaa sameyn leh taas hadday kugu dhacdo ya waa maqasho waxaa ku iri awo awo okay ninka hadduu i jecel yahay walaalkiis xitaa haddaa shukaansan jiray dhib kuma haynayso sababta hore soomaalida uu tiri gabar kun bay shooraysaa kohoy kala baxda ma fahamti hayaahaye walaalaha tiriya mataanaha noqdaan kii ii go-a nin i jecel baan raadsanaya calaa kulli xaal kii ii go-a baraahe waaba raacdaba midaaba ka doorataba laakiin meesha markii lagu soo doontaylaas kaasaa ku ekaana kaasaa ku ekaana lacala isagu hadal hadduu iga daba keeno walaalkay maxaa u shukaansatay dee gabar kun bay shoorisaa kuwana way kala baxnaa inaadan macan waa kuwa inda adeega inaa dumaashigaaga waa shukaansan jirta taagantaadi ahaa dumaash ma salaamaya maxaa kugu dhacay way dhacdaade waa laga sii soraale waa isku dhamaato walaalayaal fikradda muna haddaa haysatiin please comentka kusoo qoraa ani shaqsi ahaan taas waa kugu raacsanaa infanti because way dhacda waay infanti way dhacdaa midda kale taan ku weydiinaa tanaa kusoo gabagabayn doonaa muna ahaan riyaa leedahay riyadaadu waxay tahay inaad dukaan furato sanado badan baa shaqaynaysay muna lacag aa seef gareysanaysa maxay tahay inaad dukaan furato okay sanado baa seef garaysanaysay lacagtii then hooyada ayaa kusoo wacday waxay ku tiri munaay adigu gabar baa tahay dhiig badan ma lihid qof shaqaysanaya ma tihid waxaan jeclaa lahaa lacagtaada walaalkaaga weyn inaad siisid asaa wax noogu qabanayo taas ilaah kuuma keenay hadday kugu dhacdo see ku xalin lahayd shalinigama baxo I'm sorry dawandidi laa riyadaydi dhammayd weeyaan sata waxaa uga dhaadhacsiin lahaa waxaa uga dhaadhacsiin lahaa waxaan dheeraa anaguna karti laanahay waana is ogahay riyadana waa riyadayda lacagtanana iska leh walaalkay ma siin lahayn run ahaantii sababtoa waxaa dhici kartaa aniga inaan reerka wax u keeno oo isaga lacagta ay ka khasaarto soo riskigaas maxaa isku gelinaa okay saas markaa tiri hadday hooye kugu adkaysa ee ku tiraada ka waran ducaiyo habaar wallaahi bilaabaan la qaadan karaa ya run maa rabtaa bisabeen run
riyadeedii dhammayd markii la gaaray sidee u wareejinaa lacagta? Wareer waay, xanuun waay abaa. Sax, sax. Oo waxaa taayn tahay habaarka iska qaadana ani tiideeda lacagteeda waa isku dhejinaa lagama qaado. Riyadeedan rumaynaya. May yani waxaa taaganahay riyadeedan rumaynaya. Waa isku dhamaatay walaalayaal. Comment ku ku soo qora fikirkiina. Ani ahaan waa ka fikir duwanahay because waxaan aaminsanahay marka wax lagu weydiiyo isku dhejiso hadhowdii qeyrkaa ma imaanayaan dad badan haddee warkaa gelgeliyaan wixii xumaatay isku bedeli kartaa hadhowd haddee wax kugu dhacaan waxaa lagu dhihi doonaa muna waa taa kuu sheeganay waa tan eesaa noqotay anigu lacagta haafaan sii lahaa haafka kaleetana anaa haysan lahaa waa sii shaqaysan lahaa maadaama meesha duciya habaar ay joogto okay haaf miya okay haafka dukaanka ma ku furan karaahe may ma ku furan karo waa sii shaqaynay leh ani waa sii shaqayn lahaa leh saa ducada u qaato ishaan diidanahay aniga mar hadii riyadeedii la taagan yahay walaal baa tiriye ninka adduunka ugu jaraa lacagta ma siiya naag nool mid kala ahaayaa marka hadda taasaan ku keenay qof aan jeceshahay oo meel kasta kaaga fiican lacagtaada ma ku aamini lahayd maya because I don't even trust myself hayaay ninka ku qaba dhan ma aamin lahayn marka naftaydaan aaminin seenin u aaminaa allahay ka alle okay marka waxa ku soo gala ninkaaga muu sheegay waxa ku soo gala ninkaaga muu sheegay maya maya laakiin isagu wuu ii sheegaa sababtoo ah diintaa sheegtay taas anay ma sheeganiya maya diinta waxay ku tiray waxaagunaada iska leh wixiisana waa la wada leeyahay laguma dhihin wax qarqarso wixiisanaada iska leh qarsanaysababtoo ah ninka markuu isoo gursanayo ogee naag isku filan inaa ahay so qarsigaba maxaa keenay su-aashaba maxaa keenay lacagteeda waa lacagteeda taaduna waa tayda wabilahi tawfiiq naag nool walaalayaal taladiina hoos kusoo qorta su-aalaha intaa kusoo gabagabeeyey su-aalihii walaalay gacalisa inta ugu dambeysa adaa iska leh dadka maxaa oran lahayd maxaa xayeysiisan lahayd waxaasoo dhan horta I wanna give a big shout out gabar yaro soomaaliyeed eyelashes ka xiranaya gabar soomaaliyeed aa samayso mashaallah oo muqdisho degan yasmin icona la dhahaa mashaallah on instagram sharaati gabadhaas yar ee shaqaysanaysa ee xamaalinaysa maanta mashaallah talabaada raba inaan fartuunay ka hadalna maanta waxa weeyaan hadii lagu dhaho maanta waxaa lagu leeyahay $10 million aa lagu siinayaa ma iscadayn lahayd haddaa madoodahay ma iscadayn lahayn bcause anigu shaqsiyadeyda midabkaan ahay waa ku faanaa waa jeclahay waaba isla qurxoonahaybu dada uqdadka qabo walaalay gacalso laakiin anigu uqdadka ma qabo lacagtaas way idaafi lahayd okay cuqdadaas maxaa keenayay kula tahay cuqdadaas waxaa keenayo dadkiyo wada dhahaa maaragtay doqoniyo habeen baa madow gabar ha gaabnaato ha gaduudnaato taas aad baan uga ufahantay waxaa keenayso meel kastoo social media ama baaraha bulshada haddaad tagtid naag cadleeba lagu xayeysiinaa anfahanta tii madoobeed waxaa waaye ma kala garanaysid naagiga hadda ma kala garanaysid anigu marka waxaan taaganahay inaan munaay unique ahay anigu adigaba hadda anigu waxaan kugu jeclahay midabkaagaan kugu jeclahay mafahanta quruxwaa ila qurxoon tahay nin haddaa ahaa lahaane dooqeyga waa ahaa lahayd kowdhe inaad armacaan mid ma kuu sheega hadduu wiil kula dhashay waad igu darsan kartaa ama free agents baan ku dhahay waka aniga waxaa waaye horta laag akhri lahaan isku moodaa because hadda waa ku salaxay dadka dhanna way noo jeedaan maka hadhoodii makaga gamba kartid mafahantay godku waa igu soo dhacday ma gambanahay asxaabay dumaashi guuraa diyaar u ahay isoo aada isoo aada maahe alaa oredi ku xanibtay mafahantay dumaashi aaba ku oranayay si kastaa isku cadaysad ilmo madow la dhale abaay macaan waa lagu ogaan naftaada unax naftaada unax marka munaa intaa kusoo gabagabaynayaa thank you very much inaa igala soo qayb gasho doodaan oo fikirkaaga aa ka dhiibato ilaahay hanaga dhigo kuweyn ku midooba janatul fardoosa codkarnimadaada sii wado meelahan kaasi daawanayaa he yaa jilinka ii sii wad diyaar waaye saaxiib aad iyo aad baad umahadsantahayna chaanaskaada isiisay waxaan ku leeyahay saaxiib tag all my social media asxaabe waa idin salaamay all my walaalos salaan sare macsalaama guys bye bye bye